kormeerkan ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka guutada shanaad ayaa maanta ay ku tageen mid ka mid ah kamamka barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan. waxaa kormeerka ku weerinayay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga siyaasadda degmada beledweyne iyo sidoo kale labxidigle cabdirasaaq. wareejinta daawada waxaa ka hadlay labxidigle cabdirasaaq, wuxuuna sheegay inay gaarsiin doonaan mid ka mid a barakacyaasha xaaladoodu ay liidatay uu ku yaalla magaalada beledweyne. sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka guutada shanaad ayaa sheegay in daawadan ay ugu talagaleen dadka aan awoodin inay soo iibsadaan daawada. in badan ayna soo gaartay annaga oo ah ciidamada qalabka sida xoogga dalka soomaaliyeed guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka soomaaliyeed. waxaan halkan aanu dhibaatooyinkooda maadaama aan aragnay aan soo gaarsiinay daawooyin aan ugu talagalnay dadka dhibaataysan ee ku sugan kaamkan. wax ka badan oo kalena waan la sii jecelnahay hadduu ilaah yidhahdo, laakiin tabarteenna intaan noqotay wixii aan awoodi karno maadaama nafaqa darro ay jirto, faleembooyinka nafaqada iyo waxyaalahaas hadda u badan, iyo antagaaska iyo daawooyin badan oo kala noocyo ah badan. wax kale oo ka sii badanna haddii ilaah yidhaaho in garno waan u kiiri doonaa sida aawadeeda taliyaha guutada shanaad oo aad iyo aad maaragtay shacabka inuu labada gacmoodba uu ku shaqeeyo diyaar u ah oo u diyaar garoobay inuu maaragtay dhinacna uu kula dagaalamo shabaabka, dhinacna uu shacabkiisa ku caawiyo, ayaan maaragtay arrintan fududeeyey sida aawadeeda. waxaan leenahay amaasintiin haddana waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo ninka qaybtan msagekan u madaxa ah iyo guddiga oo maaragtay MCH-kan qaabilsan. marka welcome wuxuu soo dhaweynayaa daawadeed waxeeda guddoomiyaha elabor kaamkan waxaan ku caawinaynaa daawooyin isugu jiro nafaqo iyo antakaas ayay u badan tahay daawadan. bahasha indhaha waa ku jirtaa, tirshiliintii waa ku jirtaa, oo aristii markii uu shuban ama matag u yimaado way ku jirtaa. waxaa kaloo ku jira kiniinigii gaaska ku jiro, waxaa ku jira iyo qalabkii looga sii shaqayn lahay faleembooyinka aan keennay oo xerkihii ah noo keeneen waa ka gadoobnay. baahi badanaa loo qabay maadaama militariga soomaaliya ay yihiin dadkooda shacabkooda tabaaleysan ay garab siinayaan, way ku mahadsan yihiin. daawada baaha weyn ayaan u qabnay maadaama daawa noo keenayaan way ku mahadsan yihiin. ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka degmada beledweyne ayaa baaq usoo jeediyay hay-adaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna mahadnaq u jeediyay ciidamada xoogga dalka guutada shanaada. maamulka heer gobol iyo heer degmo, afarta xaafadood oo degmada beledweyne ay ka kooban tahay, oo aniga guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasadda aan ka ahay, waxaa mahad mudan ciidanka soomaaliyeed guutada shanaad, shicibkeeda daalan, bukaanka ah, baahida qaba, wax alla wixii oo awood hoy leeyihiin saakii u keenay mahad ay mudan yihiin. anigoo guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasaddaana waa kala wareegay, waxaanu ku wareejin doonaa insha allahu ilaah idinkiis guddiga msadka oo meeshaan duqadiij kaamka xoo magaciisa slbart ilaan ku wareejin doonaa. waxaan rabaa marka inaan u mahad celiya ciidamada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogaanba, haddii oo ay qaybna ka dagaalamayaan qaybna bukaankooda ay ka daaweysanayaan mahad ay mudan yihiin. maxamed tawane cilow, maxamed daacad, wararka telefishinka caalamiga star beledweyne.